بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وقرين إلهي بمحلة مرلماتك وحنا أدقوم هندق يا صحافة مدح بنان يا صحافة الدولة دا يضب مانتا تاريخ وطهي شاني تبنك بشي شين وري لبضا كون يلا بي لعطنك قلها وكلا دا سومان لان مانتا وحا وها كون كون عن سحيي ميسانية دي قرنك لبضا كون يلا بي لعطنك رنتي أنو كميدا حلبانا دا قلها وكلا دا قارهان قد دقالها حبين كميدا waxaan halkan runtii doonayaa inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo anigu dhahan runtii golaha uga mahadnaqayaa soo jeedinta ay nala qaateen ay ku ansixiyeen miisaaniyada lafaaqi iyo wax ka beddelka aan ku soo sameeyney iyada gudahan miisaaniyada sanadka 2022ka mudnaanaha miisaaniyada 2022ka ee miisaaniyada qaranka ee dawladda dhexe runtii xoog la saaray dhinaca amaanka oo sanadkan ciidamada qaranka mushaarkoodii loo kordhiyay sidoo kale ay ku jirto mudanahaasi tayeynta iyo kordhinta ciidamada 130 loo kordhiyay oo xukuumadu waxay 120 soo qorsheysay sidoo kalena ka gudi ahaan 110 ku sii kordhinay marka runtii ka dowlad ahaan waxaan u kordhinay ciidamada qalabka sida 130 miisaaniyada sanadka sidoo kale waxa ka muuqata miisaaniyada sanadkan iyadana in mudanaha la siiyay waxa kamida biyaha oo biyo balaarinta caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ay miisaaniyadan ka muuqato ay ku jirto sida ku xisan miisaaniyada wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale qodista dhaamam ama dhaamka loo yaqaan xafir dhaamiska iyo ceelasha dhaadheer ee loo yaqaan borehole-iska oo iyaguna ilaa 10 isku gaaraya ayaa sanadkan wasaaradda horumarinta maaliyadda ugu biyaha ugu jira miisaaniyadeeda sidoo kale caafimaadka ayaa idana wax runtii miisaaniyadan wax ka tarasa oo tayeynta isbitaalada iyo MCH-yada xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta lagu xanaaneeyo ayaa iyadana wax lagaga qaban doonaa runtii kaabayaasha kale dhaqaalaha oo iyaduna sanadkan ay ku soo kordhay sanduuqa horumarinta caasimada kaabayaasheeda gaar ahaan wadooyinkeeda wax lagaga qabanayo oo xukuumadda ay soo kordhisay in $1 million ay ku sii bilowday hay'adaha kale iyo dadka kale danaynaya arrinta ay ka qayb qaadan doonaan sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa iyo kaabayaasha dhaqaalaha kale ee waddanka sidoo kale waxa jirta guud ahaan in miisaaniyada qaranka ay 160% ka tahay amniga iyo difaaca oo ciidamada iyo runtii kaabistoodu ama dhaqaalahoodu ay wax weyn miisaaniyada inta u badan ay ku jirto waxbarashada sida la sheegay iyo caafimaadka oo 300 oo shaqaale ah loo soo qondeeyay ka gudi ahaan iyo ka gol ahaanna waxaan ku sii kordhinay 300 oo kale oo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada marka guud ahaan noqon doona 600 oo shaqaale cusub oo shaqaalihii kumeel gaarka ah loo qaadan doono guud ahaan waxaanu runtii guud ahaan hawshan aan gacanta ku haynay oo lagu wareejiyay 17-kii bisha December maantana waa bishii 15-keedii 19 cisho ayay guddigu gacanta ku haysay 19-ka cisho habeen iyo maalinba golaha iyo xafiiska guddida ayaa runtii guddida ay had iyo jeer ku shaqeynaysay oo arrinta ay kaga howlgalaysay guud ahaan xubnaha guddida oo dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda golahiina matalayay runtiina golaha u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda anagu gudanayna waajibaadkaygaasi runtii meelaha kharashyada aan u kordhinay waxaanu ka soo jarnay kharashyada miisaaniyadda markii hore ay xukuumaddu u qoondeysay sida kharashka adeega iyo alaabta oo 100% shan dhibic shan laga jaray sidoo kale kharashka lama filaanka ah isagana qayb laga soo jaray iyo madaxa la yiraahdo kharashyada kale oo isagana qayb laga soo jaray guud ahaan kharashyada la soo jaray oo lacagta laga soo jaray noqotay 90 billion runtii guddidu waxay u qoondeysay oo tala soo jeedinteeda ku jirtay in runtii ciidanka 110 loogu sii kordhiyo oo noqonaysa in 130 ciidamada mushaarooyinkooda ay kordheen kaabayaasha dhaqaalaha iyo runtii adeegyada bulshada oo 300 oo shaqaale cusub oo wasaaradda caafimaadka iyo loo kordhiyey iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan meelahaas iyo meelaha waxa weeye kaalmada dadka nugul ayaa lagu kala qoondeeyey sidii aad ka arkiseen soo jeedintii guddida runtii guddidu waxay soo jeedisay 18 soo jeedmood oo waxyaabihii aanu markaa ku aragnay miisaaniyadda iyo waxyaabaha runtii in halkaa laga sii socdo qaran ahaan aynu u baahannahay sanadkan waxaa ku cusub in dowladdu ay soo barbooskarisay xukuumaddu aagga warshadaha inay runtii dhul u qorshayso dhulkaasoo runtii mustaqbalka warshadaha aynu doonayno dalka in lasugu geeyo sidoo kalena arrimaha caqabada ku ah aynu mustaqbalka ka tala bixino oo tamarta
korontadu ay caqabada ugu weyn tahay iyadana sidii ay dawladdu ama xukuumadu runtii loo sameyn lahaa tamar ku filan oo warshadaha aagga warshadaha waxa weeye la siiyo oo laga iibiyo koronto jaban si waddankeenu wax soo saarkiisa gudaha ee loo yaqaano GDP-ga uu kor u kaco inka uu ka yahay 200% guud ahaan halkaa in kor loogu qaado oo aynu qorshe ka yeelano oo 500% 510 520 la gaadhsiiyo si shaqo abuurka iyo wax soo saarka gudaha ay kor ugu kacdo guud ahaan waxa weeye mashaariicda horumarinta ee wasaaradaha ku kala jira haddii wadooyinka tahay iyo haddii caafimaadka tahay iyo haddii ay wasaaradaha kala tahay biyaha ay tahay waa 313 waxaan u baahanahay inaan runtii iyadana qaybtaasi mustaqbalka ku darsano sidii loo kordhin lahaa oo aynu kharashyada kale u dhimi lahayn oo gudkiijisu geli lahayn laakiin looga baahanyay istaraatiijiyadii lagu gaadhi lahaa wasaaradaha dalka oo loo baahanyay iyadana in adeegyadii aynu bulshada gaadhsiino marka qaran ahaan waxaan nahay qaran kobcaya miisaaniyadeena waxay soo martay runtii taariikh dheer waqtiyada qaar baa kharashkeenu gelayno iyo miisaaniyadeenu runtii dhaqaalahayna soo geliya dakhligu aad u kala badnaa oo la odhan karo 16 million oo doolar lagu shaqeynayay dhowr 100 million oo doolar lagu soo shaqeynayay 100 million oo doolar lagu shaqeynayay maantana 400 million iyo 500 million ay runtii miisaaniyadeenu marasaa waxaan ku bogaadinayaa runtii hawsha culus ee qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxdooduba inaynu runtii kula shaqeyno maadaama qarankeenu dhaqaalaha maanta aynu halkan ku ansixinay uu ku shaqeynayo sanadaha dambena aynu halkan aynu ku sii socono aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaas ku soo kooyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.